مناسبتا لو قبتي حيرتانكا وحبرشا سنة دوكسيات كدوكسيك الدولي غاية حافظة الشيخ نور اي مقالة هرقيسا يا وحكا سوقيب غلي قدوميها وحبرشا دا آقا باري اي قبل كاميرو دي جيح معاملها اسكولكا سي مسؤولين اي ارداد وحكا برا تدوكسيك الشيخ نور اي مقالة هرقيسا وغرين مناسبتا سي وحكا هاللي معاملها اسكولكا الشيخ نور اي مقالة هرقيسا حسن سعيد در وحنو كورمي وايها وحبرشا اسكولكا ني هرالكي وصومري يسو ارددان كوبغا دي هرقا اي مانت تاقيهين اي وحبرشا taadiyan ka gudbo aan munaasabadeenani waxay daarantahay ambaay ku saabsan tahay sabootinta ardayda fasalada 8aad ee ah 2017ka 2018ka ayaynu halkan ku sii sabootibinina dhamaantii waxaan leeyahay guuleysta hambalyo aan ardaydaasi tirakoobtoodu waxa weeyaan dugsigan ka baxaya waa 222 imika shantii sano u dambeeyay intaas uun bay u badnaayeen 220 207 marka maanta sanad dugsiyeedkan waxa ka baxaya 220 ardayda dugsigeena ka baxaysa sanadkan sanad dugsiyeedkan 2017ka iyo 2018ka dhamaantoodna waxa leenahay guuleysta sidoo kale munaasabadaasi waxa ka hadlay xubno kamid ah ardayda wax ka barata waxayna halkaas ku soo bandhigeen waxbarashadii ay ka barteen dugsiga Sheikh Nuur muddadii ay dhiganayeen xubno kamid ah marti sharafti munaasabadaasi ka soo qayb gashay ay ardayda ku bogaadisay dadaalka waxbarasho ay wadaan anaguna waxaanu ballan qaadaynaa hadaanu nahay gudidii wakiilka uga ahayd xaafada intii taagtaya macallimiinta iyo mas'uuliyiinta iyo maamulka iyo ardaydaba inaanu garab taagnaano sidii arinta looga mid dhalin lahaa waxbarashada Sheikh Nuur iyo wax weeyaan ardaydiisa iyo maamulkiisa waa dugsi aan aad iyo aad ugu hanweynahay waxaanu leenahay hambalyo gabagabadii munaasabadaasi waxa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gabareed gobolka Maroje Xuseen Cawil Foodcad waxaanu ardayda u fariisteen si imtixaanka shahaadiga kula dardaarmay inay ka mid dhaliyaan dadaalkii ay soo wadeen muddada ee waxbarasho ayna ka fogaadaan qishka sidoo kalena waxa uu bogaadiyay ardayda wax ka barata dugsigaasi sabootinta ardayda tiradooda lagu qiyaasay ama tiradoodu ay tahay 220ka ee sanadkan ka qalinjabinaya anigu qalinjabin ma idhaahdo marka ama jaamacad laga baxayo ama dugsi sare laga baxayo ama dugsi hoose dhexe laga baxayo qalin hakim baan idhaahdaa insha allahu 30ka bisha ayuu bilaabmayaa imtixaanaadkii oo ardaydii aydhadka ahaa iyo form 4-diba ay imtixaankii gelayaan haddii aan la idhaahdo insha allahu way idinka muuqan doontaa oo wixii la idin soo dhigay way idinka muuqan doonaa ardayga aydhka iyo ardayga form 4-ka kii mobile soo qaata iyo kii buug soo qaata iyo kii waraaq soo qaata intaba insha allahu waxba laga qabanayaa haddii aan la idhaahdo waxaan idinku dardaarayaa inaydan mobile iyo buug iyo wax kale aydan midna soo qaadanin waayo waa la baadhayaa oo hablaha waxa baadhaya habla macallimiina oo u toobabaran inamadana waxa baadhaya askar iyo macallimiin u toobabaran mana jirto arday lagu cafinayo mobile uu soo qaatay waalidiinta waxaan leenahay waynu ismaqlaynaa ardayga mobile lagu qabto looma celinayo waana dembi ardayda waxaan leeyahay ka feejignaada arrintaa